kormeerka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxaa ku ehlinayay wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana ay ugu kuurgalayeen hannaanka shaqo iyo howlmaalmeedka qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida qaybaha terminaalka dhoofka dibadda International Departure iyo kan gudaha Domestic Departure. Inta uu socday kormeerka, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Firdowso Cismaan Cigale, wasiir dowlaha wasaaradda Maxamed Cumar Caananoog iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Sulub Axmed Firin ayaa warbixino ka dhageystay maamulka garoonka iyo hay-adda duulista rayidka oo ay ka mid yihiin duuliye Ciidruus Axmed Kaahiye iyo Axmed Macalin Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabo. Maareeyaha maamulka guud ee garoonka Cabdinaasir Maxamuud Gurey oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa sheegay in uu kormeerkan ahaa mid aad muhiim ugu ah howlaha socday ee garoonka, maadaama ay wasiiradu looga fadhiyo in ay dardargeliyaan howlaha shaqo ee qaranka. Waxaan maanta shirkan ku saabsan yahay waxaa maanta oo ay maalinta xilka la wareegeen wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir deegaanka ayaa maanta waxay noogu yimaadeen kormeerkaas oo aanu ku soo tusnay airborka iyo inta baaxadiisu la eg tahay iyo inta shaqo ka socota annagoo shaqo wixii aan qabanay iyo wixii airborka u dhammaan yahay baa kala ka wada hadalay annaga iyo wasaaraddu ama wasiirku. Waxaanan insha allahu tacaala filaynaa in sidii horeba u jirjirtay dardargelin hor leh ay shaqadii ay ka bilaabato airborka oo wasiirada cusub ay nagu soo kordhin doonaan insha allahu tacaala, firfircoonaanaya shaqa inay nagu soo kordhin doonaan, annaguna aan kuna soo dhoweynay diyaarna u nahay inaanu garab qabanno. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa dhammaystirka horumarinta hay-adaha dowladda ee dalka. Maxamed Nuur Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.